Waxbarashadu waxay ka mid tahay adeegyada aasaasiga ah ee bulshadu u baahan tahay, iyadoo bulsho kasta oo meel ku noolna lagu qiimeeyo hadba heerka waxbarasho ee bulshadaasi. Waxbarashada ayaa ah hantida kaliya ee dhalintu dhaxli karaan, taasi ay ku horumari karaan naftooda, bulshadooda iyo qarankooda. Waxbarashadu waxay saliya aasaas u tahay horumar kasta oo meel ka jira, waxna aan shaki ku jirin in horumar kasta oo bulsho gaarto ay laf dhabar u tahay aqoonta oo keliya. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijkan kooban ku eegi doonaa xaaladda waxbarasho ee degmada Mindigale ee gobolka Sanaag, oo ka mid ah degmooyinka haatan uu sida xawliga leh ku soconayo horumarka dhinaca waxbarashada marka loo eego sanadadii hore. Waxaanahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay wanaaga macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku warwareynaa waddankiina waxu barta, waddankiina waxu barta. Oo xambaaro waajibkiisa wahasanayno waaban mayno warwareegi mayno weewean mayno. Halkan waa dugsiga hoose dhexe sare ee Mindigale, waxaa dhigta arday tiradoodu gaarayso ilaa iyo 400 arday, kuwaasoo isugu jira gabdho iyo wiilal kasookow baahiyo gaara oo ka jira dugsigan. Haddana tayada waxbarashada ardadu waa mid aad u wanaagsan marka loo eego sanadadii hore. Waa kan maamulka xigeenka dugsiga hoose dhexe sare ee degmada Mindigale, mudane Mustafa Maxamuud Kaahin, oo aan ka wareystay marxadii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigan iyo baahiyaha gaarka ee ka jira dugsiga hoose dhexe sare ee Mindigale. Haddii aan maaragtay xoogaa maaragtay ka hadalno maaragtay iskoolka iyo marxaladaha maraxisha uu soo maray iyo maaragtay dibxidaa ka qalinjabiyey iskoolkan, sida maaragtay ku xusan taariikhdiisa, waxaa la aasaasay 1993. Waxaa aasaasay allah naxariiste maaragtay xuseen maxaad faarax oo macalinka ahaa deegaanka. Waqtiga wuxuu ku aasaasay geed hoosti, waliba geedkii gilaa hoosti ayaa ku aasaasay taariikhda iskoolka ku xusan. Tadawar badan iyo maaragtay dadaalo badan oo la sameeyey waxaa la dhisay dhismayaashan hadda aan joogno qayb ka mid ah. Inta waa aasaaska iskoolka, maamulayaal badan baa iska bedelay. Hadda maaragtay laga bilaabo 2013 waxaa maamulka dugsiga maaragtay lagu wareejiyey maamulaha hadda joogo la yiraahdo maaragtay Kamaal Faarax Maxamed. Iskoolku maraxisha soo maray waa hadda waxuu ka kooban yahay waa hoose dhexe sare. Haddii xagga sare aynu ka bilowno dugsi sare, maaragtay baajka horeeya ama difcadii horeysa waxay ka qalinjabisay 2015-2016 yeerkaas akademi yeerkaas ay qalinjabiyeen, waxaa baxay 4 difcadood. Hadda difcadda ku jirta waa difcaddii shanaad ee foorkaada ah. Ka dhexe fasalada 8-aad waxaa ka baxay 8 difcadood, difcadda hadda ku jirta 9-aad. Dugsigu waxuu ka kooban yahay kiisa maaragtay inta la isku leeyahay primaryga waa ka hoose ka dhexe waa 9 fasal, kiisa sarna waa 4 fasal. Markaa maaragtay maraxisha iyo maaragtay inta uu ka kooban yahay dugsigu waa qaybahaas. Marka ka waran bal tirada ardada dugsiga sare ee Mindigale dhigatay intay dhan tahay iyo tayadooda waxbarashada sida ay tahay. Xagga maaragtayada markaynu eegno ardayda maaragtayada ardayda aad ayaa maaragtay ardayda secondary joogta u fiican tahay.
tayadana waxaa laga qiimeeyaa waa centralized examinations ka ardayda gasha. Marka yeer kasti ardayda gasha ay A waa la helaa, B waa la helaa, C waa la helaa, scholarshipka dalka maaragtay ka jiraan maaragtay wasaaradda waxbarashada Puntland ay bixisana way ka qayb galaa. Xagga kale maadaaragtay markaan soo noqono nambar ahaan, nambarku uu ka kooban yahay hadda arday ku jirta waa arday ilaa 80 arday ku jirta secondary levelka. Markaan dugsiga waa halka buub wax kuwala dhigtaa, waa dugsi maadaaragtay maadaaragtay secondary waa dhisan yahay, laakiin hadda waxaa degan qolyaha kambeniga ee maaragtay wadadan eeldaahir ceergaabo ayaa degan, laakiin hadda waxaa maaragtay waxbarashada hal meel bay ku baxdaa. Dugsigan marka tir ahaan la isku celceliyo arday hadda 400 arday ayaa joogta, nambarkiisa caadiga maaragtay actual nambarku waa nambar ilaa 400 ayaa jooga tir ahaan iyo maaragtay ahaana intaa ayaaba ka sheegi karnaa. Marka dhismaha aad sheegtay oo hadda dugsiga sare uu leeyahay, wasaaradda waxbarashada bilinkeeda idin dhistay mise qaab isku tashiya u dhistay? Horta iskoolkan sida maadaaragtay caadiga waxaa ku tiirsan yahay waa communityga maaragtay ama dadka bulshada, inta badan waxaa isku tashada waa bulshada. Dugsiga sare qayb waxaa iskale bulshada, qaybta kalena waxaa dhistay hay-adda care, waxaana kulley maadaaragtay branch uu soo dhexmay wasaaradda waxbarashada. Marka waa care baa barnaamijka ayaa dhismaha leh, bulshada iyo care buu ka dhexeeya. Wasaaradda maadaaragtay iyaduna waxay ka tahay maaragtay waa qayb ay ka tahay waa care, waxaanu ognahay partner bay la tahay, waxay la shaqeysaa wasaaradda waxbarashada. Ka waran waxbarashada kale ee iyadu maartay degmada ka jirta oo magaalada Bareefado iyo waxbarasho kale ee degmada kale ma jirta? Horta waxbarashada kale aad u xusi karna waxaa ka jira maxadada maadaaragtay Qur-aanka oo hadda maadaaragtay si fiican u shaqeeya oo arday maadaaragtay nambar aad badan uu ku jiro. Waxaa jira qaybo kale oo maadaaragtay waxbarasho oo maadaaragtay loo yaqaano ALB oo loo soo gaabiyay alternative learning program oo ay bixiso hay-adda care oo maaragtay iyaguna shaqeeyo magaalada ka shaqeeya. Qolyo kale waxaa jira loo yaqaano maaragtay alternative basic education oo iyaduna maaragtay hay-adda care ay bixiso isna magaalada ka shaqeeya. Qodob waxyaabahaas oo dhan wax inta badan waxbarasho soo maaragtay hoos kala deegaanka dadka jooga. Markaynu kala saarsaarno waxaan odhanaa 70% waa dad waxbarta, adugu maadaaragtay majority waa dad maadaaragtay buug iyo qalin wata, in wax yar unbaa maadaaragtay dadka diinta waaweyn weyaan inta kale kaan waxbarataato xilli marxadaada lagu jiro. Maamule kaahin ayaa sidoo kale ii sheegay in iskuulkan aysan wasaaraddu ka warqabin, isla markaana uu qabo baahiyo gaara oo haatan muhiim u ah ardada iyo guud ahaan waxbarashada degmada. Waxaa una wasaaradda waxbarashada ugu baaqay inay ka warqabaan iskuulka, isla markaana ay ka caawiyaan adeegyada muhiimka ah ee ay wasaaradda xaqa ugu leeyihiin. Mid baynu eegaynaayo maadaaragtay markaan ka hadalno xagga baahiyaha dugsiga, dugsiga waxaan u kala saarnaa hoose iyo sare. Dugsi sare baahiyaha hadda ugu waaweyn ee aadka loogu baahan yahay waxa weeyaan inuu helo maaragtay library, inuu helo laboratory. Qodobadan aadka u adkaynayno waa labada shay, horta maaragtay ahmiyadda kooban ee loo in loo helo library iyo in la helo laboratory maaragtay experimental maaragtay roomki. Xagga kale waxaan maaragtay kiiso dhexe baahiyaha ugu waaweyn hadda taagan waxa weeyaan kana yiraahdo maaragtay decoration roomka ama qolkan gabdhuhu ay maaragtay ay ku labistaan ee loo yaqaano girlfriend space, in isagana ay helaan xagga buugta wixii maaragtay kulli waxway ka dhiman yihiin oduwaska maaragtay aflaas maaragtay intooda badan, laakiin iyaga maaragtay baahidoodu way kooban tahay, laakiin baahidooda badan waxay ka jirtaa wasiga dar levelka. Maaragtay wasaaradda waxbarashada ee Puntland waxaan maaragtay u diraynaa baaq ah inay maaragtay iskoolka ay usoo deyso bayroolka maaragtay macalimiintu ay qaateen secondary levelka ah, standardka ah secondary level. Way jiraan primary maaragtay bayrool ah, laakiin bayroolka secondary loo sii daayo si maaragtay iskoolka isku kabo. Waa marka koobaad taa maaragtay waan wasaaradda waan u dirinaa, mar labaad waxaan u dirinaa wasaaradahan partnerka hay-adahan la partnerka la shaqeeya ciddii maaragtay financial issue wax ku kaabi karta iyagu maaragtay kusoo qoraa. Waa labada qodob wax ka wasaaradda ka oranno. Qolyahan maaragtay diaspora hayaan waxaanu leenahay in qof walba meel ayab kasoo jeedaa dembeeshiisa wixii ka dhiman inuu dhammaystiro ayaa qurux badan. Mara diaspora waxaanu leenahay maaragtay iskoolka ilgaar ha lagu eego, weliba ha laga kaabo qaybta dhaqaalaha. Intaas ayaan ku soo gebagabinayaa daawadayaal. Barnaamijkii gaarka ayaan ku eegaynay xaaladda waxbarasho ee degmada Mindigale ee gobolka Sanaag. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Salmaan, dhanka kaamirada iyo farsamada waa Cumar Cabdicasiis Cishqi. Intaan barnaamij noocan ku kulmayno daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo.
TMI